wasaaradda arrimaha dibadda ee shiinaha ayaa khamiistii sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogtay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee maraykanka kadib markii uu booqday jasiiradda taiwan iyadoo ku eedeysay inuu diray fariin halis ah oo qaldan oo ku saabsan madax banaanida taiwan shiinaha ayaa u arka dowladda dimuqraadiga ah ee taiwan inay ka mid tahay dhulkeeda waxayna si weyn uga soo horjeedaan nooc kasta oo xidhiid heerkiisu sarreeye ah oo dalalka caalamku la yeeshaan taiwan gaar ahaan madaxweynaha taiwan gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee maraykanka ayaa booqday caasimada taiwan toddobaadkii tota hore isagoo oo la kulmay madaxweynaha taiwan waxaana uu ballan qaaday taageerada tababar loo fidiyo ciidamada taiwan iyo in la dedejiyo da in dalkaasi da la siiyo hub wasaaradda arimaha dibadda ee shiinaha ayaa sheegtay in gudoomiyuhu uu marar kala duwan farageliyay arimaha gudahae shiinaha isagoo jeedinaya hadallo ama qaadaya tallaabooyin wuxu dhimaya danaha shiinaha sida uu dhigayo sharciga lagu dhaqo dadka lagu soo rogo cunaqabataynta shiinaha guddoomiyaha ayaan loo ogolaan doonin inuu cagadhigo shiinaha islamarkaana inuu xidhiir la sameeyo ururada iyo shakhsiyaadka shiinaha sidoo kale waxaa la xanibayaa dhammaan hantida ka taala dalka shiinaha waa xamse khadar maxamed wararka laanta afka soomaaliga cb a